gaar ahaan jaamacadda Balaasma. Waxaan idin leenahay marka koowaad hambalyo. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo waalidiinta idinku soo dhowr adeegtay oo waqti badan iyo qarash ku bixisay inaad heerkan maanta aad soo gaartaan. Waxaan leeyahay waalidka hadduusan ahaan lahayn maanta halkan u soo gaari laheen. Waxaan rabaa inaan u mahadcelino aan dhahno waalidiinta dhammaantooda waa mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo macallimiinta kaalinta mugle ka qaadatay inay idin soo gaarsiiyaan heerka maanta aad soo gaarteen, ayagoo ku shaqaynaya duruufo kala duwan oo ka jira deegaanada guud ahaan. Macallimiintana dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin sida aad u garab istaagteen ardaydan quruxda badanna aad u soo saarteen. Sidaa ka warqabtaan jaamacadda Balaasma, guddoomiyaha jaamacadda sidoo inta ka sheegay, waxaa markhaati ka tihiin inaysan jirin jaamacad la mid ah dadaalka ay samaysay oo ah inay goobaha fogfog ama deegaanada fogfog oo waxbarashada laga maarmaanku ah in la gaarsiiyo ay gaarsiisay. Jaamacadda Balaasmana ay tahay jaamacadda ugu horreysay ee dabooshay sida hadda la sheegayo ama ku qoran buugga graduation-ka. Waxaan aragnay inay ku qoran yihiin in degmooyin fara badan oo ka tirsan dhammaan dowlad goboleedyada inay xarumo waaweyn ay ku leedahay, hadafkana uu yahay in la soo saaro ama waxbarasho la gaarsiiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas. Marka waxaan leeyahay maamulka sare ee jaamacadda oo juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey inay xarumahaasi furaan, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa gudateen ama qayb ka qaadateen horumarinta ubadka Soomaaliyeed iyo soo saarista dad tayo leh oo waxbarashadoodii iyo aqoontooda lagu faani karo. Aadaan u mahadsantihiin. Sida ka warqabtaan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay dadaal dheer iyo juhdi ku bixinaysay inay horumariso sarana u qaado tayada waxbarashada ee guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gaar ahaan waxaan xoogga saaraynay maadaama waxbarashada aasaasiga ee laga maarmaan tahay arday aan soo marin waxbarashadaas aasaasiga ahna uusan u gudbaynin, marka hore in la tayeeyo waxbarashada dhammaan dugsiyada iyo tacliinta hoose iyo dugsiga sare in sare loo qaado. Alxamdulilaah, waxaa lagu guuleystay in wax badan la hagaajiyo maadaama dadaalka iyo shaqadu ay tahay mid joogta ah oo mar walba jiraysa. Haddana waxaa inoo suurtagalay inaan wax badan aan ka hirgelino guud ahaan Koonfur Galbeed oo tacliinteeda isbeddel muuqda iyo isbeddel wanaagsan oo horsocda laga sameeyey. Sida aan ka warqabno tacliinta sare, waxa ay laga maarmaan u tahay bixinta xirfadaha ku qeexan qorshaha horumarinta waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya 2021-2026 oo ay wasaaraddu ay hadda ay hirgelisay ama ay soo bandhigi doonto bisha soo socota, taas oo ku salaysan in jaamacadaha guud ahaan ka dhisan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay noqdaan jaamacado xoogga saara cilmi baarista iyo inay raacaan ardayda ama ay bartaan koorsooyinka la ahmiyadeeyey oo ku qeexan ama ku jaangoosan baahiyaha gaarka ah ee dhaqan dhaqaale ee ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaa xusid mudan in xildhibaanka uu soo jeediyey talooyin ay ka mid ahayd in deegaanadan oo Koonfur Galbeed beeraha iyo xoolaha ay si gaar ah maadaama ay ku roon yihiin ay deegaanada kale kaga horreeyaan ama ay ku fiican yihiin. Waxaan bogaadinayaa jaamacadda Zamzam oo ah jaamacadda ugu muhiimsan hadda dhinaca beeraha xoogga saartay. Saasoo kale naguma filna keliya jaamacadda Zamzam, waxaan rabnaa jaamacado fara badan oo adduunkan u aragteen waxyaabaha hadda ka jira ama dhibaatooyinka ka jira waxaa waaye cunto la'aan iyo biyo la'aan iyo muxuu ahaay xoolo la'aan. Marka waxaan rabnaa xoolahaas iyo beerahaas aan haysanno cilmigii lagu beeri lahaay lagu kobcin lahaay dadkii maaragtay in la baro in xoogga la saaro ayaan rabnaa. Wasaarad ahaan waxaan codsanaynaa in ahmiyad gaar ah la siiyo sidii loo soo saari lahaay jiil wax badan ka bedela. Maanta haddii la dhaho imisa arday ayaa public health shahaado ka haysata, waxaa la arkayaa kumanaan qof ama waxaa la helayaa dad aad u fara badan oo shahaadooyin ka haysta cilmiga caafimaadka.
علمي عافماتك علمي بيرها علمي هو هاي دقالها إلا برتنا مديدنو لكن وحرمنا إن أهمية الجواد أهمية لبعض لسيو علمي بيرها إيو وحصوصارك حولها إيو دقالها إن قرشياشة وزارة وحبرشدة ودكسن لنا وحبرشدة تعليم تسري وحكم ده إن دي بيجيس لكو سمعيو كابياشة تعليم تسري دولة قبلات كونفور قلبات سي لو توسيو لونا دادجيو أديجيدا حتى جرا لونا أبورو كو عصب أو فرصة بنو خكرة نمان دنيارا دا كنول ديجانا دا كونفور قلبات إيه وزارة وحبرشة دا دولة قبلات كونفور قلبات وحي ديري جيلي نيسا مال قشيغا إن لغو سمايو وحبرشة دا إلا مال قليو غارهان وحبرشة دا غار كنولي هاي إن سارا لو قادو تايا ديدنا كور لو قادو qaybaha ha ka maqan deegaanada dawlad goboleed Koonfur Galbeedna xoog la saaray waxa kamid ah qaybaha ka maqan marka la yeeyo waxa kamid ah jaamacad walba marka aad tagtaan oo Koonfur Galbeed ku yaala waxa aad u yar jaamacad bixinaysa kuliida engineering qaybaha kala duwan haday ahaan leed mechanical engineering haday ahaan leed telecommunication haday ahaan leed electronic haday ahaan leed petroleum waxa ay rabtaa inay noqoto waxa aad u yar jaamacad bixinaysa waxaan dhigi karaa ma jirto ama aad u kooban tahay marka laga reebo computer iyo IT marka waxaan codsanaynaa dhamaan jaamacadaha inay xoog saaraan cilmiga waxtarka u leh nolosha bulshada wax ka bedelaya wasaaradda waxbarashada waxay dhiirigelinaysaa in cilmi baaris dalka ku haboon ay jaamacadaha sameeyaan xoogna ay saaraan haday ahaan leed beeraha xoolaha iyo wax soo saarka iyo dhaqaalaha intaba wasaaraddu waxay xoojinaysaa hubinta iyo tayada waxbarashada tacliinta sare sida ogtihiin wadanka wuxuu leeyahay nidaam federaal u qaatay waxaana hadda gacanta ku hayo wasaaradda waxbarashada federaalka hay'ad ay sameysay oo loo yaqaan National Education Commission sidaas la mid ah waxaa laga maarmaan ah wasaaradda ka dhisan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed ama guud ahaan wadanka inay helaan ama ay ka warqabaan waxbarashada ay jaamacadaha bixiyaan tayadooda iyo heerka ay gaarsiisan yihiin marka waxaan rajaynaynaa in wasaaraddu ay ayada oo kaashanaysa baahda waxbarashada qaybaha kala duwan macallimiinta maamulayaasha iyo dhammaan dadka jaamacadaha hormuudka ka ah inaan wax badan ka bedeli doono tayada waxbarashada heerka sare ama jaamacadaha deegaanadan ka jira si tayada sare loogu qaado marka wasaaradda waxay codsanaysaa in la ballaariyo dhismayaasha xarumaha waxaad arkaysaa meel campus ah oo aan ku habooneyn micnaha in arday ay wax ku bartaan waa dareemi karnaa inay keento duruuf iyo dhaqaalaha oo aad ciriiri u ah laakiin waxaan codsanaynaa in jaamacad kasta ama qof kasta oo ku fikirayo inuu waxbarashada sare uu qayb ka qaato in environment-iga loogu talagalay waxbarashadaas ay ku habooneyd inuu sameeyo haday ahaan leed campus ku filan ardayda inay wax ku bartaan oo laga gudbo ciriiriga ardayda wax lagu barayo haduu ilaahay wasaaraddu saas oo kale waxay codsanaysaa in la ballaariyo xarumaha agabka waxbarashada saas oo kale waxay codsanaysaa wasaaraddu in tayada shaqaalaha ka shaqeysa jaamacadaha iyo macallimiinta dhammaan in sare loo qaado ayadoo lagu fikirayo guud ahaan in ahmiid gaar ah la siiyo ayaan codsanaynaa si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo jaamacadda maamulkeeda Plasma iyo macallimiinta dhammaan waxaan halkan ka caddeynaynaa in wasaaradda waxbarashada markii jaamacadda la aasaasay Plasma markii la furayay ay codsatay in 10 arday jaamacaddu ay ku dhigtaan lacag la'aan ayna jaamacadda maamulkeeda ka aqbaleen in 10 arday ay ku dhigtaan si lacag la'aan ah maantana aan joogno aan ka qaybgalayno qalinjibintii ardaydaas iyo inta guud ahaan arday ee la siiyey waxbarashada lacag la'aanta ah way ku mahadsan yihiin waxaan rabaa marka ardaydaas marka haddii ay daneynayaan waxaa laga yaabaa qof kasta waxay ku xiran tahay sida hadafkiisa nolosha uu dugsiga ayay ku xiran tahay ardaydaas marka hadday daneynayaan inay waxbarashada hore u sii wataan dhammaan oo ku dhiirigelinaynaa laakiin si gaar ah ardaydaas lacag la'aanta wax lagu soo baray wasaaraddu waxay ka kaalmeynaysaa inay siiso waxbarasho oo master ah oo lacag la'aan ah oo dibadda ah ilaahay waxaan idinka codsanaynaa marka inaad
كور قبطان أما أدلس عطان حفيز كا إسكولرشيب كا وزارة وحبرشود وإليه هاي وعكم مسؤولة وزارة دا إني إنسيسو ديغلاس وحبرشودة هداي نقطة سنة كان أما سنة كنت كوحي قادو إلهي إدمو مركا قف كشتو دارينا يو وحانو عطسنينا إنو ما عرقتك ووزارة دو إمادو وصورة تي وحان كلو روائنا وكسو كوب هذا الكا قف كمركا واح برتو وحال روا تايدي سائن لغا أركو تايدي وحبرشادة إيو دادالك لسوق لي والدك معلمين تايدي جامعاتي وكسو بحاي إن لغا داح أركو برشادة دحديدة حتى سيدان عن أرقلي براسمة يونيفرستي وحي موجسي دلال الموجود في رمضان سيدان كأرقلي وحي قيب فيه قيبها بوشيدة ونم بيقيب فيه وحي كجران دولدي وحي كجران هي هذه وضن كجري يدمان بعاهيدة أما إسكولة أما جامعة لها انتبه وحي فيه انتد هرمودك أو كم موغضة أيه مرك لقى هذا يوم مرك واحترك أما efficiency وحالها input ك مرك لقى هذا يوم قف كي engineer فهم هذا يوم input ك مرك أديك أدوح جيسو أو أدسو قيسو output كسو بحاجة وحلو يقان efficiency مرك وحنا مثلنا الجامعة هنا يدلال فربنا يجلسي هنا يسوس عم تد تيره تيرين وحمر قاتي كمان تدك أو مسؤولين تأه oo ka dhax muuqday bulshada iyo muxuu ahaay sida ardaydan hadda la soo saaray maanta ee qalin jibinaysa ay ugu muuqdaan ama market ka share kooda ay uga qaataan waxay tusaale u noqonaysaa ama waxay tusaale u noqonaysaa dadaalka farabadan ee jaamacadda Ingiriiska iyo Jordiga marka dhamaantiina waxa tihiin jaamacadda waxa u tihiin ambassadors ama dad wakiil ka ah jaamacadda haddii aad idinka ficnaataan jaamacadiina macallimiintiina ama hadaas iyo ficnaantaas iska leh hadaa idinka xumaataan oo dad tayadoodu ay hooseeyso idinka aad noqotaan mana aaminsanay inaad taas tihiin tayadiina way sareysaa waxaan aaminsanahay inaad ka dhex muuqan doontaan guud ahaan dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya intaba waxaan mar labaad u hambalyeynayaa ardayda iyo waalidiintooda dhammaan hambalyeeyaa idin leeyahay